waxaan rabaa caawa waxaa taqaaneen inaan idin sheego. إلهي سبحانه وتعالى كتاب كيسه حكوت المامية وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين واني أما حصوص بالي لذلك المؤمنين تاع حصوص انتي وانا داسي لذلك المؤمن كاوي واحترطا دينتم معها معلومات ربضاً ولقر صدر waxa weeyaan wixii la isu sheegay oo lagu dhaqmo. Waxa weeyaan qofka muslimka oo hal u halmaamay dib loo xasuusiyo si ay uga mid noqoto noloshiisa caadiga ah. In kelmadan caawa rabo inaan idhaahdo waxay ku saabsiisan tahay aafa min aafaati lisaan, dhib ka mid ah dhibka carabka. ونبي عليه الصلاة والسلام سكت وحوت المامية المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. مسلم كما أوحى الله إلى هذا قف قدت وعرب في سيك عنتي سكن الله كلام وحكى له نبي حوت المامية عليه الصلاة والسلام لبعدي بلن قادة أن الجنة بلن قادة يا أبو نبي عدي بلن قادة inuu ilaaliyo carabkiisa iyo farjigiisa labadaa qofkii ilaaliya aniguna waxaan u ballan qaadayaa buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam janno. Waxa uu nebigu tilmaamayaa calayhi salaatu wasalaam dadku hadallada ay sheegaan marar bay hadal yidhaahdaan aanay u fiirsanin hadalkaasi aanu u fiirsanin barya galbeed inta isu jiraan in leeg ayuu naarta hoos ugu ridaa. Qofku markuu hadlayay waa iska kaftamayay wuxuu qiimo badan ma siinaynin, laakiin cinda allaahi siduu shayga kale ugu weyn yahay mashriq iyo maqribi inta isu jirta in leeg buu naarta hoos u gala. Wakii mucaad ibni jabal saxaabiga la yidhahdo yidhi ilaahay rasuulkiisiyo waxaanu iskaga hadlayno miyaa naloo qabanaya. Mucaada hooyada kaa goblantay buu nebigu yidhi oo dadba miyay wejiga naar ugu dhacaan waxay ku hadleen mooyaane waxay ku hadlayaan ayaa ah buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam waxaa naarta dadka ku fogeeya. Sidaa ugeed waxaan rabaa inaan wax ka tilmaamo waxa weeyaan mas'ala aad u taqaanin laakiin haddana laga gaban waayey waan rabnaa inaan ku celcelinno waa dadka wax ka sheegiisa iyo xamashadiisa. Imika waxaa laga yaabaaba inaynu haysano akhbaar siyaasiya inay tahay iyo see maxaa jiray iyo waxaa jiray la sheegaya waa dadka magaalada jooga dhan la xanto. Marka la xanto ayay noqonaysaa khabarkii siyaasiga aynu isu sheegaynay. Waxaynu ka warramaynay intooda ugu badani waa dembi. Sidaa awgeed ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa bulshada muslimka ah inay noqdo bulsho caafimaad qabta. Caafimaad qabku wuxuu ka bilaabmaa dee dadku inuu carabkaaga iyo gacantaada ka nabad galo. Meeshii gacantaada laga nabadgeli waayo colaad baa taalla iyo dirir, meeshii carabkaaga laga nabadgeli waayena dee cadho iyo ismaag iyo colaad kaluun baa taalla. Sida awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu u tilmaamay warorta xanta ma taqaanin buu yidhi atadruuna ma alghiiba xanta ma taqaanin buu yidhi. Dhaqanka saxaabada in badan waxaa ka mid ahaa si ay nebiga cilmi uga kororsadaan wax kastoo xataa ay wax ka ogyihiin inay yidhaahdaan allaahu wa rasuuluhu aclam, aliya rasuulkiisa og. Markuu ku yidhi xanta ma taqaanin buu yidhi ilaahiya rasuulkiisa garan. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam dikruka akhaaka bima yakrah, waa walaalka oo aada ku sheegto wuxuu nacayo. Gaar ahaan waxay yidhaahdeen ghiiba waxa loogu bixiyey waa isagoo kaa maqan marka aada sheegto waxa uu nacayo. Waxa uu nacayaa wixii doonaysaba ha noqoto. Waxaa dhici karta waxaad dad qofnimadiisa ka sheegaysa inay tahay
waxa dhici karta waxaad diintiisa ka sheegaysaa inay tahay, waxaad dhici karta waxaad adduunkiisa ka sheegaysaa inay tahay, waxaad dhici karta waxaad dhismihiisa iyo qaabka jirkiisa ilaahay u abuureed ka sheegaysaa inay tahay, waxaad dhici karta waxaad akhlaaqdiisa ka sheegaysaa inay tahay, waxaad reerkiisa ka sheegaysaa inay tahay. baabku doonaha ku saabsanaada imaam an-nawawi wuxuu leeyahay wax allaaliya wuxuu qofku karaahiyaysto ee isagaa si uun xidhiidh ula leh aanu rabin in wax laga sheego, wax ka sheegoodu waa xambuu leeyahay. wax aad kaga sheegaysaa ama carab ha noqdo ama tilmaam ha noqdo, isha aad jebiso, carabku aad ku muddo, gacantoodu si qaabkaad doonaysa u dheh, dhammaantood waa xambuulay. xataa waxay culammadu yidhaahdaan waxaa xana inta qofka la sheegay inaad tidhahda ilaahayna cafiyo, waa xan bay yidhaahdeen. yacni ilaahayna cafiyo umaa dan lihid bay leeyihiin inaad rabto cafwiga rabbiga inaad doonayseen waa duur xul, aad u duur xilaysa bay leeyihiin. qofkan wax laga sheegayo, qofkan wax laga sheegayo ayaad u duur xulaysaa bay leeyihiin. iyo nas'alu llaha salaama iyo kullu dalik bay yidhaahdaan ghibaday ka tirsan yihiin, xantay ka tirsan yihiin. waxaa ka tirsan bay yidhaahdaan xanta inaad siqatu tacajub u sheegto ama inaad ka murugaysanto kale, bal muqsidaa iyo sidaa yeelo, yacnii siduu yeelay baad duraysaa bay leeyihiin. miskiin hebel baa lagu yidhi waa caynkaa caynkaamkasaa tiri miskiin, miskiinnimadanaad sheegaysa maaha inaad leedahay waan iska miskiinoo ilaah yaqaanaa, ee waxa weeyaan waa duurxul bay leeyihiin aad u duur xulayso. walidaalik wax kasta oo noqon kara bay leeyihiin qofku inuu nocon lagu yidhaahdo oo wax ka sheeg ahi wuxuu noqonayaa nooc xanta ka mid a. culammadu markay baabkan ka waramayaan saddex masalay kala saaraan oo luqada carbeed la yidhahdo alghiiba iyo albuhtaan iyo alifk. qolaa waxay yidhaahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaahay rasuulkiisa iyo waxaanaanu ku sheegayna hadduu yahayna, isagoo maqan baad wax ka sheegtay, laakiin waxaad ka sheegaysa wuu yahay, laakiin muu rabo in laga sheego? wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam wuxuu yahay had maqan ka sheegto aanu rabin, faqad iqtabta, waad waad xamatay. haddii aanu ahaynna faqad bahadta buu nebigu yidhi, waa ku been abuuratay. marka haddaanu ahayn ba iyadu waa been abuurad, waa dembi kasii weyn. hadduu yahayna waad xamatay buu nebigu tilmaamaya. xadiid culammadu ay ku tilmaamaan inuu xasan yahay ayaa waxa ay tilmaamaan isagoo nebigu fadhiya nin yimi, dabeetana waxay ku yidhaahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam ninkii bay ka waramayaan, laa yaakulu xataa yutcam bay yidhaahdeen, walaa yarxal xataa yuraxalu lah, wax ma cuno in la cun siiyo mooyaane, wax la siiyo mooyaane wax kale ma cuno, ma guuro ma rarto in loo raro mooyaane. yacnii ninkan dacfi liidashay rabaan inay u qariyaan ama caajisnimo iyo kasalaamnimo ay rabaan inay u qariyaan. markaa waxay leeyihiin yacnii xataa naftiisa ma daryeela inaad wax siisa mayaan wax cuni maayo bay yidhaahdeen, ama in loo raro mooyaane neefkiisa intuu fadhiisiiyo kooraha saari maayo wixii uu baahnaaye wuxuu rabaa in loo raro. nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi qad iqtabtumuu, waa xamateen. markaasay yidhaahdeen innamaa xadathnaa bimaa fiih, ilaahay rasuulkiisa iyo wuxuu ahaa unbaanu sheegnay, ninkani laysinimada iyo waxa uu wataa, xasbuka idaa dakarta akhaaka bima fiihi, buu nebigu yidhi waxaa kugu filan walaalka wuxuu yahay inaad ku sheegtaa baa kugu filan oo aanu rabin, waayo waxaanu ahayn haddaad sheegto iyadu waa ada dheeraada, waa buhtaan. waladiina yuuduuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaana wa ithman mubiina. ilaahay wuxuu leeyahay kuwa dadka mu'miniinta ku dhibaya ee ku sheegaya rag iyo dumarba bigayri ma iktasabu, waxaanay kasbanin, waxaanay ahayn ku sheegaya, kuwaasi faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina, kuwaas iyagu dembi weyn
iyo been abuurad weyn bay xambaarenba rabbi ku tilmaamaya. Idan saddexda shayba waa nooc min alghiiba bay leeyihiin. Wuxuu yahow nacaya inaad ku sheegto war lagaaga sheegay inaanad hubinin inaad ku sheegto, iyo midaad adigu been abuuratay inaad sheegto. Marka ama waa ghiiba, ama waa ifka, ama waa buhdaan, wuxuba bay leeyihiin baabka meesha wada hoos gelaya. Baabkan xukumkiisu waa maxay? Qur-aanka iyo axaadiistaba waxaa ku soo aroortay inuu xaaraan yahay. Culammada badhna dee ijmaac baabay soo naqliyaan in muslimku isku waafaqsan yahay, culammada muslimiintu inay isku waafaqsan yihiin meeshaasi inaanay marnaba bannaanayn. Imaamu Nawawi baa soo naqlinaya, bal eh jamaahiiru culamaa waxay naqlinayaan, waxay soo guurinayaan inay dunuubta waaweyn ka mid tahay. Jamaahiiru culamaa saasay qabaan, inay dunuubta waaweyn ka mid tahay. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamayaa, walaa yaqtab bacdukum bacda an yuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta fakarihtumuu wataquu llaha ina allaha tawaabu raxiim. Warbadhkiin badhka kale ayuu xamanin baa ilaahay leeyahay. Midkiin miyuu jecel yahay baa rabbi tilmaamaya, hilibka walaalkiiyo bakhtiya inuu cuno. Marka hore hilib bini aadam in la cuno bini aadamku ka yaqyaqsoodaa, dadku dadka hilibkiisa ma cuno. Mar labaad inuu walaalkaa noqda waa kasii darantay. Mar saddexaad inuu meyd yahay waa kasii daran tahay. ilaahay wuxuu ku tilmaamay marka walaalkaayo meyda hilibkiisa inaad cunto miyaad jeceshahay? Waad nacaysaaba rabbi tilmaamaya. Idan xantani noocaasay la mid, sida walaalkaayo meyda hilibkiisa aanad u cunteen ayaanay u fiicnayn inaad waxamato. ilaahay wuxuu leeyay walaa talmizuu anfusakum warna fiina ceebaynina. Muslimku waa naf waaxida wey. walaalkaa markaad ceebayso waxay la mid tahay adoo naftaada ceebeeyey. walaa tanaabazuu bilalqaab warnaanaysahaan quruxda badnayn ha isugu yeedhina. bicsa lismu lfusuqu bacda aliimaan waman lam yatub faulaaika hum aldaalimuun. ilaahay qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayay iyadoo kuwa gaaleed laga warramayo, weylun likulli humazatin lumaza, cadaab iyo halaag iyo hoog wuxuu u sugnaaday mid kasta oo xambadana ah weeyaan. humasgiyo lumasku waa mid kastoo ceeb badana ah. waxay ku kala farqiyaan culammada qaarkood labada eray, midna inuu yahay bilficli midna billisaan, inaad isha ama carabka ama qaabuun aan hadal ahayn aad u xamanayso u xaqiraysid, ama maaha inaad carabka ku xamanaysid, labadu waa isku mid. marka waa qofkii oo aad waxaanu ka raalli ahayn aad ku tilmaamayso. ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa wuxuu ku tilmaamayaa, layunbadanna fi lxutama baa ilaahay yidhi, soo iyagu dadka cirdigooda iyo sharaftooda may duminaynin. ilaahay wuxuu gelindo waxaa lagu tuuri doonaa baa layidhi xutama, burburisa naar la yidhaahdo, naar burburisa. isba dadka sharaftiisu burburinayay, ilaahay wuxuu leeyahay naar iyana wax burburisa ayuu geli doonaa. ayuha alaxiba, ilaahay wuxuu leeyahay walaa tuطic kula xallaafin mahiin hammaazin mashaa'in binamiim manaacin lilkhayri mucti. ha maqlin baa ilaahay nabiga isku tilmaamaya ku kastoo dhaar badana oo liita oo ceeb badana ah, hammaaz ah, dadka ceebeeya wax ka sheega. namiimada iyo isku dirka ka shaqeeya, alhamaaza iyo almuqtaab linnaas bay ku fasiraan. ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aan badan badan buu ku tilmaamaya inay mamnuucti. nabiyullaahi muxamed calayhi salaatu wasalaam xajkii uu xajay ood wakhti dambena ahaa, sanadkii sagaalaad meelaha ahaa, dhowr goor buu khudbadeeyey. khudbadihiisa dhowrka ah saddex meelahaasi khudbadood waxaa ku jira masalo uu muslimiinta ku celcelinayo, iyadoo bay yidhaahdaan boqol kun oo muslima dadka badani joogaan ayuu weydiiyey. warbishana ku jirta waa tuma, meeshana joogtaan waa xaggee? su-aal caynkaasuu nabigu weydiinayay si uu u tanbiihiyo ay u soo jeestaan.
isla markaana xurmada waxa soo socda uu rabo inuu tilmaamo. waxay u sheegeen beledku inuu beledullaahi alxaraam yahay, bishu ashharul xurum inay tahay. wararkaasay u sheegeen. nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi fa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum haada fii baladikum haada fii shahrikum haada. war dhiiggiinna iyo xoolihiinna iyo cirdigiinna, cirdiga waxaa la yidhaahdaa mawduc dhanb bay yidhahdeen waalmadx, cirdiga waxaa la yidhaahdaa waa sharaftida qofka bini aadamka, waa meesha ammaanta ama ceebayntu ay kaga dhacdo qofka bini aadamka. nabiyullaahi muxamed calayhi salaatu wasalaam xajkaasi in saddex goor gaadhaysa ayuu khudbaddaa jeediyey oo uu la hadlayo saxaabada, oo boqol kun oo muslim oo meel taagan uu wacdinayo oo uu leeyay war waxaa laga yaabaa sanadkan dabadeed inaynan meeshan isugu iman, lacalii laa alqaakum bacda caamikum haada, lamanu kulmin sanadkii dabadeed. waa dardaaranku nebigu ka tegayey. dardaarankaasi waxa weeyaan dadka inaad nabadgeliso qofka muslimka ah, dhiiggiisa, maalkiisa iyo sharaftidiisa. sharaftidiisa waxa waxyeela dee carabka u badan, waxa waxyeela waa xanta iyo wixii la halmaala. waxa uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ina min arba riba alistitaala fii cirdi lmuslimi bigayri xaq. ribada waxaynu naqaanaa sharciga inay ku adagtay, waa shayga ilaahay qur-aankiisa ku tilmaamay cidda la timaadaa dagaal ha u diyaar garowdo. haddaba nebigu wuxuu leeyahay ribooyinka ugu ribeysan waxaa ka mid a, kuwa ugu koreeya ribada waxaa ka mid ah alistitaala fii cirdi lmumin. istitaaladu ay italatu lisaan, adigoo carabkaaga ku balbalaadhiya qofka muslimkaa sharaftiisa bigayri xaq inugu balbalaadhiya. oo marar yaroo kooban bay soo reebi doonaan culammadu, waa yidhaahdaan waa mararkay bannaantahay inaad wixii waxaa anfacaya inaad sheegto oo qura. waxaad qiyaasi kartaa nabiyullaahi muxamed calayhi salaatu wasalaam oo caaisha gabadh kaloo muslimada ay ku tidhi waa gaabantay, hebelaya waa gaabantay, ou nebigu leeyahay weedhaad ku hadashay haddii badda lagu qaso way qasi lahayd, haddii waxyaabahan midabka dooriya waxaa jira dee biyaha haddii wax midabka dooriya lagu rido inuu midabku isbedelo oo si kale, baddaa dhan buu nebigu leeyahay haddii laga dhigi lahaa hadalkaaga wax midabka dooriya baddaa dhan bay doorin lahayd. waxay tidhina waa maxay? waa gaabantay bay tidhi. waxay culammadu yidhaahdaan marka waxay tilmaamaysaa sida ay u adag tahay qof muslima in wax laga sheego, weliba wax ka sheegaasi meelaan waxaan facayn inuu yahay. nin baa zinaystay, dabeetana uu toobad keenay, dabeetana nebi maxamed buu yimi calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi hallay rajmiyo, waa la rajmiye. dadkii rajmiga ka soo noqda labaa wada hadlay oo midbaa wuxuu yidhi bal kaa eega inta ilaahay ceebtiisa asturay buu isasturi waayey, ilaa iyo sida eyda loo garaacay, sida eyda dhagax loogu dilay. nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka inkastoo sanadkiisa culammadu ay leeyihin waa daciif, waxa uu tilmaamayaa ninkaasi inuu ku tilmaamay wax aada u foolxun. bakhti intuu soo dulmariyey inuu yidhaahdo bakhtigaasuu lami cun, dabeerka bakhtiyey maka meel la cunaayo uu laleeyay waxaa tidhi waa waxaas oo kale. waxaynu leenahay aayadda qur-aan ibadee waa macnaha ay tilmaamayso. ayuha alaxiba, wax diinta aynu ognahay inay mamnuuc wadato reebantay baynu fudaydsannay. ilaa soomaalidu ay dhaahdaan xooluhuna waa caws ku nool, dadkuna waa maxay, waxa laga dhigayba wax lagu noolyay inay tahay xanta iyo waxa kale waxa nolosha ka mid oo fudud inay tahay baynu ugu maahmaahnay. waana diinteeniyo aynu runtii meel weyn kaga dhacayno.
وانت يريد اجرك هيدا صلاه يا سوكا شقيستو يا دعيت كلا سينيس ما حكم بحيادت كويره وحنطان علماء واحد هذا كو ضعف الورع والايمان دكو حلال ميرد نمدو كو يراتو يا ايمانك ضعيفه وايو واحد هذا النبي عليه الصلاه والسلام عائشه مركي بنت لغا شيغاي أي زينب بنت جحش ويبي زينب عائشة وحي لا ذي هواك النبي قبي وقبرنا قرى إلى لو لم كريسي يعني قروح ضيق قبيل كي وحمرك الله يا الله وقبرنا قرى إلى لو لم كريسي دبتنا النبي ويدي أرنت وحبا مكان مغشى وحي تري يا رسول الله أحمي سمعي وبصري إلهي رسول كيسيو أنا إشي دي نكتي دبا وإلى شنايا عاش وحن خير هيك شيء ما يبيت وقبر قبرنا كلا ضر ولا لقبه هو إنك الله وذا قبنا أنت بدن لا الله ما سيء وقد حيا مركوا قبر قبرنا لا لقبه قبر دي لا لقبه يقولي بوح عيب الله كشيء قوم قال هذا قوفا في مركوا سوا حيلة ذاي أنا قو إشي ذيه نكتي دم وانا إلى شنايا عائشة حديثك كور رمي سوا حيلة ذي فعصمها الله بالورع بيتري قبرنا إلهي وحو كبت بادي حلال مير أني مدي دي دم بيسكا إلال انت دي بي كبت بادي بي لاذا يض هل كي داد كالي دباشين اقالين ولما دون وحيلة حلال نمر نمو مضى وحيا با هو أول محكم إذا بيدا ذا عربك أقواضي لالس أتكا إلى لسه ذنوب تترضى بضل وحيابا أدتك كوب بحية حانتا وحكم مدى فرد يقول له هكا يجستو أدتك وضع فرد يا شيكوي قد فرد يقول هكا يجستان لكن كوا إلهي وحكوة المامة يا آخرين تنار تلغو قرين وران دوران وكنا نخوض مع الخائضين كوا لهم بضا وركان لوضون بانو أننا شكدا ندعك إيجا في كتري نخوض مع الخائدين قوة دبارنا يقوى دنبنا يمن لن بنين نبينا وحلي ومن التمس رضا الناس بسخط الله وكله الله إلى الناس حديث وانت وكدري ونبي تلمام يا قفك إلهي الرالي قال يا أنتك عرضو دو وإيجي إلهي باك قفل هذا ضدك عرضو دي أدقو دي نبتو دي إلهي باك قفل هذا عكس قفك الصبيانة يا محي دتك إنه الرالق لي إلهي كجعر يسيا دتك إنه الرالق لي إلهي كجعر يسيا دتك الله وقيش أبو النبي قلت المامية يعني دتك أنا أكتو هذا هل هو يجنب بدبادي ما يصدر نمر كعقوم بيكون يصدونا دت بدت كعقوم يصدون إلهي وحين عليه فويل يومئذ للمكذبين الذين هم في خوض يلعبون مالت قيامي هلق بو سقناضي كوي بيني ربي قود ايوا محي ايوا عيار ايوا حكستوى باطلك لنبني حنت وحيابها بضي وحكم مدى على القف قبطة محاسد نما ما وحلا مدى ومرك وحلق الشيقات ما تستراهدو وحكا الشيقو شرفتي دي سحوصو لك أما الله لك نقول حين هاي سنة هبل هبل ما أنت شعب كل شيء سياسي هبل باه الله يقول هذا شعب كل شيء وكعري سيوه يا وحين وضع دمي وانا الدم بيقول إلا خير ما تشيه جينيني وحاد ودي وقف مسلم ولا قعري سيبوها وهين هذا وحياباك أنا وحكم إذا الدنيا تشعيلك يا مدح تشعيلك حب الدنيا والحرص على السؤد دبيل هذا الدنيا تعيل يا مدح نمر رادين وقفك مدح نمر رادين يوحو تشعيل يساقنا هنا أمان تخو ورطه تطكي كلنا عيبه هذا إما كلا صوضا لكم سو يساقون نغض قفك مضان إدتك أكتو هذا مضان إنت كلنا إنا عيبه هذا وتشعيل أيها الأحبة وحين كور رمينا
waa janni iyo naar kala doorashadood. inaad xagga cadaabka u kacdo iyo inaad xagga jannada u kacdo. ilaahay cabsidiisa iyo xishood rabbi laga xishoodo ayaa keensada qofku carabkiisa inuu ilaashado. ilaahay wuxuu leeyahay am yaxsabuuna anna laa nasmacu sirahum wa najwaahum bala warusuluna ladayhim yaktubuun. dadku ma waxay u malaynayaan inaanan maqlayn baa ilaahay yidhi, waxay qarinayaan iyo waxay ku faqfaqayaanba waa maqlaynaba ilaahay leeyay. kuwii aanu u dirayna ee malaa'igta ahaana wa qorayaan baa ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadu wuxuu ku yidhi war ilaahay ka xishooda, istaxyu min allaahi xaq alxayaa, war ilaahay ka xishooda xishoodku xaq u leeyahay. markaasay dhahay ilaahay rasuulkiisiiyo rabbi waa ka xishoonaynaa, walxamdu lilah bay dhahay, inaa nastaxyi walxamdu lilah. sidaa uma jeeda buu nabigu yidhi. war madaxa iyo waxa uu koobo ilaaliya, yacnii dhegtaada iyo ishaada iyo kuwan ilaali, caloosha iyo waxay weelayso ilaali buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. ayuha alaxiba, waxaad qiyaastaa uun markaad qofka xamanayso waa intii xasanaadka aada lahayd oo aad daadinayso, intii ajarka lacagtaada ma qubi lahayd? waa maya, nina lacagta ma daadiyo oo lacagtii ajarka iyo ma qiimo badan. lacagta waxaa laga yaabaa meenis yaro adduunka wax kuu fudaydiya inay noqoto, ajarkuse adduunkana wuu fudaydiya, aakhirana waa waxa keliya lagu badbaadayo. sidaa ogeed buu nebigu wuxuu saxaabada ku yidhi war caydha ma taqaanin, atadruuna man ilmuflis buu nebigu yidhi, caydha ma taqaanin. qofka mufalaska, qofka dee kacay ee caydhoobay waxay yidhaahdeen ilaahay rasuulkiisiiyow, caydha waxaanu u naqaanaa man laa dirhama lah walaa mataac, ninkaan mood iyo nool toona haysa nin baanu caydha u naqaanaa bay dhahay. ninkaan mood iyo nool toona haysa nin, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka caydha ama ninka kacay waxa la yidhaahda waa ka aakhiro yimaada isagoo salaad soo sameeyey oo soo soomay oo zaka soo bixiyey. soo arkaanul islaamkii maaha, wuxuu la yimi soom iyo salaad iyo zakuu nabigu tilmaamaya, laakiin wuxuu kaloo yimi buu nabigu leeyahay isagoo kaa caayay oo kaa qadfay oo kaa maagay oo kaa xoolihiisa cunay oo kaa dhiiggiisa wax ka daadiyey ayuu yimi. dabeetana ajarkiisii baa dadka loo qaybiyaa buu nabigu leeyahay. ilaa wax kaloo aad ku dayn baxdaa ma jiro, maalku waa aakhiro, waa intii ajar ee aad shaqaysatay, waa salaadii, waa sakadii, waa soomkii, waa intii xasanaadkii aad shaqaysatay. dee deynna waa lagugu leeyahay deynbaxa aakhira, marka wax weeyaan waa ajarka, ajarkaa la guraya. hadduu dhammaado maxaa la yeelayaa marka? wuxuu nabigu tilmaamay qaar wuxoodiiba inay dhammaanayaan intii uu soo shaqaystay, dad baa loo qaybiyey, welina qaar kaloo wax ku leh baa taagan, qaar kaloo weli wax ku leh ayaa taagan. wuxuu nabigu tilmaamay kuwa kala dembigoodii inuu dhigantaa ajarkuu kaa qaadan lahaaba laga soo qaadaya adigaa lagu saaraya, isaga dembigiibaa laga nuqsaamiyey, adigana wax laguu kordhiyey, dunuubta kuu biirtay, sayi-aadkii baa lagugu sii biiriyey. nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay kaas ninkaabaa ah cayd haddaad rabto iyo nin khasaaray kaas baa ah. ayuha alaxiba, waxaynu u baahannay, waxaanaynu sayrsaydhinayna waa xoolahaagii inaad ilaaliso. ceebaha dadka intaad ku mashquuli lahayd inaad adigu ceebahaaga ku mashquushid, qul hiblaa yaa caynka iyo nin hebel baa saatani, bal adigu isbaadhbaadh, imisaad ceeb leedahay, imisaad nuqsaan leedahay, imisaad adigu isbaadhbaadh. anas ibnu maalik baa waxaa laga sheegaa wuxuu yidhaha magaaladan madiinaan anigu soo gaadhay oo duul lam yakun lahum cuyuub, han ceeb lahayn ay deganaan jireen,
فعابوا الناس دبيتنا الدتك بركي دم بعبيه فصارت لهم عيوب ويد وحسوا قاعد يقولي أقوام كانت لهم عيوب قار عيب لها لكن دتك إسكجاء مصيان دتك عيبتو دشيك شيجين ويجن عيبتو دي ليلى بيجي أيها الأحبة أي علماء إلى هذا وحيابا وحكم داوى ضوءا لقى فوق ضوء حكم مدى إن أدمى لها قوبها في عن فريستي دك صالحين تا هي دك خير كهذا الهية هذا اللي فريستي دو يسكد يسيد مجالس تهدي يقول شرك الغوهية يكوى بطالين تا عمل كلا إما لها فريستان وينبو عليه الصلاة والسلام وحنا تلمام هي جلسك صالح هي جلسك سوء وحوده هي فرق وده هي بنبو تلمام هي وحفي عننا دخردت تراجمت يا تاريخ دي مناقب تضطك صالحين تاها يدق مدودي أبو عاصم النبي البالغ الشيقة إنه لي ما غطبت مسلما منذ علمت أن الله حرم الغيب قف من حمام بودي سيدي أنا أوجادي حتى إن عبتي حرام تيسان أوجادي إدمان حمانين وضيع بن عياض بروح لي يتابع جاوين بروح يولي وحن سو قاعد نيدد هذا الكود شمع إلا شمع الله ترين كره والله حفظيه يعني تضبط ده نقول أنت أريه وكوي يلي واد حفظي كرتا قولي شو بعد بوش يي كرتا تضبط كم وحي وكوه هضي سدوا يرايين حرملا نين لورنجري وحي لو حان مغلي ابن وهب شيخ لورنجري أيه وحي لو حان سيد يقول ورحن تسات سجديسة وحن بلن قاضي بيولي هذا نقف حن طينا المال صومه صوم تبا بختك يقدر يكتب يقول لي حنتي وحنتا هدنا الصوم وحنتا هدنا الصوم ما قلت الدمان اللي بيقول والمايا صوم تو حد قال حج على بدن تاجرتي مركا وحنتبا درهم بام بحنايا هذا قول هذا مركا وحنتبا $8 بام صدقة وبحنايا تي مركا أنا كي جاب كي يوم مرنا يبي يقول حنتي وسكتاي مركا نغطي به أو به أو به وحنا يقول جاب كي يوم طلع الشوي ده بيتنا وحنا غطي يقول وده اسكت ده يا حنت إن الحين اسكت ده يوحى كي تقولي ما كان اللي بقولي وحبه أيها الأحبة أبو عليه الصلاة والسلام وحنا تلمام يا هذا دتك عيبه هذا كشقي ساعدنا إلهي وقف ذي حضيبة أفر سأقوم قف قصطع عيب بدناء ودتك وحكش يا جا آخر كم من بعض كي سقوا يستجد على الله هايستان وقارب دني وحكش يجيا سدرا ديد من بقو حليه يا معشر من أسلم باللسانه ولم يفضل إيمان إلى قلبه وردت كي نكن عرب كون كإسلامي يعني إيمان قلبك كجلينو لا تؤذوا المسلمين ولا تعيروهم ولا تتبعوا عوراتهم وردت كمسلمين تهدي بنا وعيبيننا وعيبه ظهر راعنا فإنه من يتبع عورة أخيه المسلم قفك دبق لهم قفك ولالك يا مسلم كعيبتيسا يتبع الله عورته إلهي با يسنوح دبق على عورتيس يا عيبتيس قفك إلهي عيبتيس دبق لنا يفضح ولو في جوف رحلي قرقا قبرتك يسجوقنا إلهي وكو عيبين هذه ربي سبحانه وتعالى وفرسوا ضدك ضدك وحكى الشيخة انت بضان آخر كينا ويفضي حدو بانو ينا قار كالوبا إلهي كوي تحاما وفضي حدو باكو صوب أحضا ولذلك وحا حبون عبتين حنتي سيسكدي سديك لي الدنكا عقابك وقو إيمان وحباشيك وقو إيمان عذاب القبرك وحا كمدا نبو عليه الصلاة والسلام قارب صامري مركزيون اللي بدن ولا عذابية وحوين الوعد وحوين ما هدب وين ما يجري يعني وحنا يسكد ينكرين وين ديسة نما ها وح الوعد هذا يا ريكو فسر عن علماء ميديكال ده نسكم ما يجرين ككلنا وحبو حمن جري
حديث النبي ما شيخت أنا واجرته لكن روايه أنا واحد شيخي سه غيبة حنبا إسنا لقوا عذابية إذن أدونك حنتو أدونك واب كفر يا حدوه بأدنا حباشة مركا تكتنوا لقوا عذاب تيه آخرة مركا تكتنوا كورنا إيانا ناربات كوغلي والنبي عليه الصلاة والسلام معراج كمركي لك حيي وحي وصار كي وحكم إذا قاربان أركي بيقول عديا نار له وسائس حقنية ووجهي لابتو ذا ديرية مركز ثاني يقول جبريل وقواني محايا هاي مركز سوحي لي وكوي هلب كدتك عمنا شري يعني وكوي دتك حمان شري إيقا نسي دبا عذاب قوة النقونية ويقعون في أعراضهم بكت المامي وكوي هلب كدتك عمنا شري إعرض قوة كدعي شري أيها الأحبة ها بانقفك مسلم كاي بحيهرنا إنو كتوبت كيرو وحد دنبنا إنو سكيل عليها حانتو إنو حاران تيوا ودى التقانين لكن محانا جنكو عيليني عاوة واحد ضايا وحانا واحد ضايا إنو دقكين بدلو ما هينا المعلومة علم عصبي دي شيق ما هي وواحد تقانين حانتو إنو حاران تيقفك ستوب سلم هو يقاني سوما وواحد يقاني لكن واحد يسحصوصينا إنا وارسيبا إنو أفوضا يتسنيه عقاب كل الباكار رتب ميسا أدون له وحبال له وآخرة له انتبه له إلهي نوحينا لي وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون والمؤمنو لما أنتين إلهي وطوبتك طوبت دوكو علماء دو ينوش أغيكري حديثك النبي قوه الرئي الندم الطوبة إن تكبر وتوحي هراك عدعي حما هاجي كبر قوته إن يتوبط إن كم يتوبط إن تكفو قضه ووحي ما نسكوض يا هدنا وان توبتك إن ينان يقرح بني توبة نصوحة وحا وحي مركا تكفو قضه وعلماء دو وحي كالوات المامي جلين يكم يتهي أخيرا مركا وحا صعدا هدي كصاف سيسنتي بنا آدم نين تستحلال ويديسته حولت ضد يدع يو عردو إري هدي وحاطة هنا إنات ويديسته إنات كحلال ويدو وري عفينا تلاهو نبو عليه الصلاة والسلام حلي من كانت عنده مظلمة لأخيه من عرض أو من شيء فليتحلله منه اليوم ورنكي ذلمي ولالكي يا ما شرفتي ذلمي أما لا فيه سواحك لك الدلمية وارمك ويديسو إنو حلالك النغوتي إنو كعفية هذا ويديسو إنت أنا إيمانين مالنا أن درهم يدي نارتون أشرين بنا بقولي مالنا أن حول وحطرين يوحك لك إنت أنا إيمانين هذا ويديسو ومال إنت عملك ونقون يوحى لقد ينبحا إنت أنا تاسي إيمانين هذا ويديسو بنا بقولي عليه الصلاة والسلام علماء دو حيل هذا سيقود هذا دو ويدي سنكرتوه في عمده وحانو هذا دو شيكتوه إنو كسي عروضو نبكى لسيكياني هذا يتهينا ويفي عمده إنو دو شيكتوه هذا يسي مشكلات كلاسي أبو ريسو وحان هذا دو شيكتوه بلك لكسي رتب ميسو وحكرون بينا هذا إنا دو حباو شيكينا إنا دي لاهي سيقنا دمدا في ويديسو إن إلهي سبحانه وتعالى سجل الدم دفء ويديسه إلهي سبحانه وتعالى ضغطه وبدك أنت هذا أنا ضغوة حمان حندنا هذا جيسن تقول إنه ويد جيسة إنه ورك آخرها هذا مجلس كه عمير إنه أورنين حنتان أنغواسك آم الصناعون إيجا ورك ودي ينقع في عميس إلهي قرآن كوحك لي وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزه بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غير إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا قرآن كوحك سودك إبا إلهي لي
haddaa meel maqashaan fadhidaan ilaahay ayaytiisa ama laga gaaloobaya ama lagu jeesjeesaya ama dee la dhinac marayo waa meel dembi ka socdo hasii fadhiyin baa ilaahay ku yidhi iskaga tag haddaanay warka la akhriyayna warku uu dembi yahay dembigaa golihiisa waxba hasii fadhin waa laba mid un bay culammadu yidhaahdaan inaad radin karto tidhaahda warya waxna waddan waa dembiya inaga daaya inaad radinba karin iskaga tag marka hasii fadhiin majliskaasi haddaad sii fadhido waad la mid noqonaysaa nebiguna wuxuu leeyahy man daba can cirdi akhiihi bilgayba kaana xaqan cala allahi in actiqahu min annaar qofka walaalkiisa muslimka ah difaaca isagoo maqan nin baa la maagaya war nabadgeliya baad ku tiri waa difaacda ilaahay dartii baad u difaacaysaa inaan wax la xabanin maaha teenni dee uun kuwa reerkiinaa marka lasoo qaadana inaad cadhooto kuwa reerka kalaada inaad ka qayb qaadato taa maaha ee waxaynu ka warramaynaa inaad dembinimada diidan tahay dembinimada inaad diidan tahay walaalka haddaad sidaa ku difaacayso ilaahay wuxuu korkiisa isanaysaa saaray qiyaamaha inuu naarta kaa difaaco kaana xaqan cala allahi an yuctiqahu min annaar idan ayuha alaxiba nusuusta qur-aanka ee ku soo aroortay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo meel fadhiya xadiis dheer ayaa nin la sheegay malik ibnu dukhshin la yidhaahdo markaasaa mid yidhi daka munaafiqu laa yuxibu allaha wa rasuula kaasi waa munaafiq alliya rasuulkoona ma jecla markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi laa taqul lahu daak war ha odhanin sidaa war miyaad ogeyn inuu leeyahay laa ilaaha ila allah yuriidu biha wajha allah yuriidu bidalika wajha warsuka laa ilaaha ila allah leo ilaahay wejigiisa u leh markaasay joogsadeen saxaabadii waxay dhahay allahu wa rasuuluhu aclam amaa naxnu fa wallaahi laa naraa wuddahu walaa xadiidahu ilaa ila almunaafiqiin ilaahiyo rasuul baa naga og laakiin ninkaa wuxun baan anagu inta badan aragn isagoo munaafiqiinta la fadhiyo munaafiqiinta la ka dhex warramayuumaan anagu arki jirnay bay leeyihin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay marka war ninka tawxiidsada ee ilaahay wejigiisa ku raadinaya ilaahay naarta waa ka fogeeya waxay tilmaamaysaa in dadku ka dheeraado xanta mararka qudheel ay uun inuun banaanaan karto laakiin dadka badhbaa inta badan intay u raraadiyaan qiil mararkaasi awrkooda ku kacsada war hadda aakhira kaa dambaysa ilaahay maxkamadiisiina waa dambaysa mararka qudheel inuun ay banaanaan karto waxay yidhaahdaan waa haddaad maxkamad ka ashtakoonaysoo kale oo ilaahay qur-aanka wuxuu leeyay laa yuxibu llahu aljahra bisuui min alqowli ilaa man dulim dee markaad ashtakoonayso waxaad sheegaysaa wixii lagugu sameeyey waana laga yaabaa inuu isagu diidan yahay waxaa in la sheego laakiin markaan xaqaagii inaad dhacsato qaadi muslima baad leedahay waxay waxaasaa igu dhaco saa isaasaa laygu sameeyey markaa waa banaantay bay culammadu yidhaahdaa oo waa kuwa xadiidku sheegayo layu lwaajidi yuxilu cirdahu wa cuquubata ninka dadka xoolaha intuu ka deynsaday isagoo xoolo la meermeeriya in la sheego oo cirdigiisa wax laga sheego la yidhaha xoogaana meermeerinaya waxyagiibuna siin laaya ama qaadigu cuquubo saaraa waa banaantay buu nebigu ku tilmaamaya mararka qure ay dhici karto inaad sheegta waxaa ka mida bay idhaahdeen alistifta fatwaad rabtaa si kalena kuma sheegi kartid laguguma fatwoon karo inaad leedahay dee aabahay baa idulmiya ama walaalkay baa idulmiya ama waxan baa igu dhacay maxaan sameeyaa waa fatwa doonaysaa diiniga laakiin waxay yidhaahdaan mararkaasoo dhanna inta qardiga inta danta fulinaysuun baad sheegaysaa dee iska wadi maysid yacni inta fatwadaadu ay kuugu asaxayso in si saxa lagugu sheego ama wixii ay isku hayseen lagaaga garnaqayo baad sheegay laakiin wuxuu sameeyo dhane meelaha kale ka sameeya haddaad soo tiriso dee ma aha baabkii laga reeday marka waxaa laga hadlayaa waa dantaada tan marka wixii aad ku gaadhi lahayd inay tay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam hinda ayaa u timi hinda bintu cutba waa gabadhii uu qabay abu sufyaan saxaabigii la odhan jiray abu sufyaan waxay ku tuhmaysaa inuu yaro gacan adag yahay waxay tidhi ilaahay rasuulkiisiiyow adigu dee waa gacan adagyo nama siiya anagii carruurta wax nagu filan annana dee markuu na siin waaye marmar baanu ka qaadnaa marka waxay sheeganaysaa inay wax ka yara qaado ee xaalka iyagu muxuu yahay
خذي ما يكفيك وولدك بالمعروف بنبغو يري انت بيلك هذا يعررت كفرا كقاطب بنبغو تلمان مركا مو أورانين نانيك بحد بعلمه وشيغي سيو هاسي دي انت انا يشيكتين وحي كل ربطي فتوى الله شعبه وما يربي نعيبك لين دي وحي ربطي وحي يرأيك قاضي سينا وبنان تهيو يينا وبنانين أهذا المرك بوده بناته وحكمه ده تغيير المنكر منكرات ملك السعداء دركت وهذا مر الدين كرتين هذا دولس كوتك تطلع ورمشة وحلوها يا رب شده وحكا قبطة هسك بناته ويلي اللي هو عدي وحكا قبل كريسي لكن انت انك بدن منكر كاون سيلور رديا هديتا هاي كبدن هشيغي وحالا ميدا بيدا نسيحة قدو ضدك مسلمين تاو حاد كلنا نصيحين نسوا لكن ومرك إن نصيحتها إما همرك عيبين تي مثلا قبل ما النبي قلت مع عليه الصلاة والسلام تبقى تنصدح نين أحد حتي بي أشاكت وعيت لي هبل يهبل يهبل باقور يقربه كان قور سدابي نبي قوي ديس نبي قلت عليه الصلاة والسلام مرك أوحو الربا كي قور سن لهيدون أشاكوه هبل بو نبو خيري حبا ما هستو ومعاوية نكي بغر كبرك الدفع النغضي نبو خيري هبل فرجل طريب لا مال لوا عيدو كدك سيه وسعلوك حبا ما هستو أبو جهمنا أشو دكتا كسيتا بو نبو خيري يعني دمكو قراعا أسامة قوسة بو نبو مركا خيري وحو نبو خيري المام الله نمانكي قبرنا الله الله ناكاسينا وحبا ما هستو كانينا دمر كو قراعا ايكاك لقورسو مركا ارياد وحنو نبقو شيئا قيبالايين نصيحة لهذه المرة قبرنا او نصيحين ييني ميد خير غبا قورستا اما ميد نولاشيادو سوغو بحيسو اني قورستو علما دو واحي كالوشيئا نينكا يساقو با لبن بحاء عبطة كان وحيد هذا نسوه حن ماله ويعني حمه بنك اللي تشوغا تينتو صخرة ما بحكا دعنا يا وضضا سمرية وصخران اللي هذا دي سقابا سقاي سموچي ما هني ما يمالين كاي رحماتو وقرقس كي قرسن چلو دبدو صويرا بحيماها لكن هو حبق لها الكاسكة چيفا وامدان عبت قرينين إسباء مجاهرة وحيد هذا المجاهر بنفسه المستعلم ببدعته أو بمعصيته كاسب إلى هذا علماء حن مالي وكيو نبي قول هايو كلاب إلى بئس أخو العشيرة وابن العشيرة بيت بقوري نبي كو سو قراعي تبتنا ورا لغو فروهي ولكن دمال لغو نينانو نبي قو دونين برنوضي نبي قو وانو كفري وانو سورد ويهي لكن عايشة مركو كفر يبو حكوية النبي بئس أخو العشيرة يعني وأري لا تلمام يين ننحي بل النبي هو تلمام إن شر الناس من تركه الناس أو ودعه اتقاء فحشي ذاتك وحاو الشر بضان كي ذاتك أوه إدارتان أفحمدي سيئنك تسينك وعدان ذاتك بربع شرادوك عصر ربحات سلاذي ورمكوك عايد ورأي اسكناف حاجة كمر أما أبوهم يروحون شيء جدًا. كان أبو عريضتك وحوش شربا. كي قوي ضدك السجائر العليان. حمهود الدرادد. قواسك على بيو على ماذا قارير هذا؟ حنتيسو أرمي بنانا كرتا. وحين لا النهاية. وردنا وكبدنا مو يارس كي العلي. وحبقي له كسيب بنا يسني. حتى عدات كتك تكالف تيسا. ديدا بكار راعي ماي. تنبيكار راعي مايو أدقونا سيانا الدقة كلام مسلم كأقود وقردين موضعتهما إسكيلان أدقونا ما إله اللي سكتهما يستو حتى والنبي عليه الصلاة والسلام هبين بايسوه معتكفة مساجد كسكي اعتكاف سن أيها وين كيسي ميت كميد صواب وغط دبتنا عبار بوشيكي كدي بوسيك حي كوريدين توقيني يبوسيك حي isagoo gabadha la socda ayaa laba saxaabe arkay oo dibtana way degdegeen wuxuu dhawaar iska jooga waa cid kale ma aha waa safiye nabi
yani inay yey soodan in nabiga gabadha uu la joogay iyo baaysaana qalbigooda ma u dhicin ayuu nabigu wuxuu leeyahay war waa heblaaye iska jooga buu nabigu tabaa calaa rasulikum innaha safiya bintu xuyay saxaabada waxay dhahay subxaana allah ya rasuul ilaahay baa xumaka hufana maadaama ku tuhmaynaabay dee leeyihi dabeetana nabigu wuxuu ugu war shaydaanku bini aadamka dhiigu dhex cararaaye iska yar iska socda buu nabigu tilmaa idan waxay culammadu yidhaahdaan adiga laftaaduna inaanad mawaadicu tuhmaha tegin ayaa muhiima ee waqtigii salaadku uu dhowyay waxaan ku soo koobaya wax weeyaan ma filayo waxaydan aqoonina sheegay intanaan sheegayba waa in culammadu idinku celcelin jirtay hore u taqaaneen waxaanse u doortay inaan caawa sheego haddana mar kale idinku celiyo in dhaqankeennu wax iska bedela diintu markay noloshaada wax ka bedelaysay diin tahay oo qiimo leedahay marka kale aday xujo kugu tahay cadaabkaad susi biirinaysaa marka kale waxay qiimo samaynaysaa markay noloshaada wax ka bedelayso waxay leenahay markaa nolosheenna waxa ka bedasho carabkeenna wixii ka soo baxaya nebigu wuxuu uhi war ninkii ilaahiya rasuulkiisa rumaysano ninkii ilaahiya maalinta qiyaamo rumaysano buu nebigu leeyahy man kaana yuminu billaahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut warama khayr ku hadal ama iska aamo buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam wixii aad isleedahay khayr baad ka helaysaa hadal wixii aad isleedahay khayr ka heli maysid inaad aamustaaba kuu fiican wixii aad isleedahay khayr ka heli maysid noloshana waad kala garanaysaa waxaad isleedahay waa khayr iyo waxaan khayr ahayn qof waliba waa garanaya maxaa khayr laga helaayo maxaan khayr laga helay taladii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan qofkii ilaahay iyo maalinta aakhiro rumeeyow wixii aan khayr kuugu jirin iskaga aamo ama khayr ku hadal ama aamo carabkaagu oo nicmo ah oo cadkaa yare halkaa ku jira ah oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu galladay oo aad makhluuqa kaloo dhan ee dunidan noolaha inala jooga aad kaga gadisanti carabkaasi hadduu ku go-aama ku xanuuna ama dee waxaa kaa xidhmaysa hadalkii oo dhan bini aadamna waaba hadal qiimahaaguba hadalkaasoo ugu badan ilaahay ku caasinin ee ilaahay ugu mahadna ku wardi qur-aan ku akhriso dadka waxsan ugu sheeg wixii sharana ka hayso kelmaddan caawo dhan wadna waa intaa صلى اللهم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اللهم اغفر ذنوبنا وارحم موتانا اللهم اغفر ذنوبنا وارحم موتانا ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب اللهم اسقنا اللهم اسقنا اللهم اسقنا اللهم اغثنا اللهم اغثنا اللهم اغثنا صلى الله على النبي محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.